قبر يا سبحانه مر الشبه لحيرته مر قفيفة هوته مقع عاقة إيشك مقع إيقوا شرف شرف حاجي ويان أقل هذا حريخته لنع بانك الجوغة الله يا أشيقة تنت أشان ليا نهوي سمسمي صباح نوري هذو كل كليو كلوم بدني هذو حاج كجيرة حسوس بدني صاحب تاع عشا عشق بيت بيلي وقدم بيستنا أنا يا قلوبة وقبنا بلي نهوي سمسمي مكاهي لاي waxaa ka fikri jiray anigoo noqday waxaa rajayn jiray inaan noqdo madaxweynaha soomaaliya ma dhimi doontaa mar olaan doontaa inta waa ku fikiraa nolosheeda Liibi waxa ka dhacay dhibaato ka dhacday waxa soo gashay eegi waxa soo isdagaaleen naato isdagaaleen kibadi markoo ka carashada badatay booliska waxa bilaa waxyaabo dil ii dhac iyo waxyaabo bilaa way garan biray ugu dhufteen waxay ugu suubiyeen isla markii waxaan galay isbitaal isla markii waxaan galay coma aan galaaniga meeshaan dhigi kala tageen telefoon ugu xiriiray su'aalka muddo gaaraysa waxaan ku jiray intii la socodsiinayta waxaa libaraa inta soo bishanaad ayadoo isay dhammaanayso waxaa shuusha ay imaadeen noloshaan aan ku jiro shuusha horta waa nolol adag waaye waa nolol dhibaato badan waanu ku sabnaa horta qaxooti horta refugi ama qaxooti qaxooti waa qofka aan lahayn waddan sida qofka waddankiisa dhib ka jiro hooyo way i welwelsan tahay xaaladayda hooyo waxaan jecla inaan ku arko inaan soo wato aan geysto wadamada yurub ka mid ah كل شخص مسموح له 15 كيلو فقط شخص العائله ممنوع يجمع مركب عن صاحبتي هدره ما ادلو رونتي بيحتاج كسنا وكفر هاي انتوا رح تطلعوا بجروب واحد تونس فرانكفورت فرانكفورت اوسلو اوسلو هارستاد نارفيك بكره الساعه 7 الصبح على 7 صباحا كلكم تتجمعوا على اليو ان اتش سي ار على المين جيت تطلعوا بالباص تروحوا على تونس ساكن وحا اركي صاحبكي صاحبكي وشوشة دتكي قصر ويك مدى قلبي دجي ركسي وانا جري اساك بحي إن شاء الله مصابر قوسو من بشو إن شاء الله dagaalo culus oo muqdisho ku dhex maray ciidamada dawladda ku meel gaarka dalka Soomaaliya
iyo ururka Al-Shabaab ayaa lagu soo warramayaa inay ku dhinteen ugu yaraan 6 qof. Dagaal wax shayir maan, shay sala maan. Dagaalku uu leeyahay. Haddii intaa ku arki lahaa ayuu filanayaa. Marka qurbaha imaaday, kaliya intaas aan soo arkay ayuu filanayaa. Somali waxa uu soo arkay aan qabo maanta ilaa hadda. Sekena aniga kuma laabi karo Soomaali. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland ayaa markii ugu horeysay waxa uu la kulmay madax dhaqameedka gobolka Gabeelle, waxana inta badan kulankaasi oo madax kale ay ka qayb galeen looga hadlayay sidii gabi ahaanba looga hortagi lahaa xiisada ka dhasha dilkii ka dhacay deegaanka Soomaal ee 3 qof lagu dilay. Naafada ku dhaqan deegaanka Puntland oo in badan ay la soo gudboonaatay dhibaatooyin dhinaca nolosha ayaa iyana markii ugu horeysay waxa ay sameysteen dallad ay ku midaysan yihiin si ay ugu doodaan xuquuqdooda gaarka ah. Xuska maalinta qowmiyadaha shucuubta dalka Ethiopia ayaa lagu qabtay magaalada Jigjiga ee xarunta dowladda deegaanka Soomaalida, iyadoo lagu soo bandhigay munaasabadaasi ciyaaraha kala duwan ee muujinaya isdhexgalka shucuubta kala duwan ee dalkaas. Madaxweynaha waddanka Syria Bashar al-Assad ayaa iska fogeeyay in uu wax lug ah ku leeyahay dhowrka kun ee qof ee lagu dilay dalkaasi Syria 9 bilood ee kacdoonnada dhanka dadweynaha ay dalkaasi ka soconayeen.